waxa aan jeclahay labada aqal kan sare iyo kan hoose inaan u bogaadiyo oon ku bogaadiyo xilalka loo doortay cabdixaashi cabdullaahi oo runtii dhimaan aad u aqaano oo macadka siyaasadda culuunta xalane aan isla soo marnay uu ahaa dhabtiina nin soomaaliya u gargaaraya iila muuqday markii anigu aan isla joognay ee aan wax isla baranaynay. hase yeeshee wejiyada siyaasaddu dhibaatay leedahay dhibaatada